بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين دعالة أدونك ميلو البوات كجوكتان بوصاصة وحباك كسو هيكلي سعيد عبد الله الدني مدحوينا بونتلان وحاكا جوان إنه أطر تما مدحتني مدى فدرال كصوماليات لبضا كون إيا لبيا لباتان كتاسي سي وقارنا قرشيسي وحاوي إن كببوت لد المرو جوان كي اسمدو أي قارين ستاسي وقارو سعيد عبد الله الدني طبانك كرسي وقور ريا مقالة قروي marka lagu qabto kadib waxa uu qorsheysan in uu dagaal galiyo magaalada Boosaaso dagaalkaasi markuu galiyana isaga iyo maxamed xuseen roble raisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliyeed waxay isla og yihiin heshiisna ay ku yihiin in doorashada hal meel lagu soo koobo taasoo kaadiriinta villa Soomaaliya sida qorqor iyo lafta gareen shirkii muqdisho ay ka diideen dagaalka qaabku u bilaaban karo waa simbol magaalada Boosaaso haatan magaaladaasi waxa ay la ciiraysaa ciidamo aad u tira badan oo checkpointyo daasado wadooyinka la dhigay ka sameystay taasoo ciidamada BSF2 ay laadaan hadda haatan wuxuu ku mashquulsan yahay in ciidamada uu kala bedelo Saciid Cabdullaahi Dani hadhow hadii BSF ay laado daasad ciidamada Dani ay xabada sidaa ku bilaaban doonto qorshahaasi waa qorsho u dhameystiran Dani marnaba ma aqbali doono in uu dego isla markaana uu fuliyo haddana heshiiska isimadu ay gaareen isimada Puntland gobolka Bari Siiba oo ugu horeeyo Boqor Burhaan haatan mid walba waxa loo sameeyay 10 staff ah oo ay ku deeqday BSF halkaas oo aad ka fahmi kartid dareenka iyo dhilada meesha ay gaarsiisan tahay caawa hadii Dani uu gacanta ku dhigi kari lahaa Boqor Burhaan sida xaqiiqada uu ka taqallusi lahaa uu dili lahaa caawada aan idin la hadlayno magaalada Boosaaso laba qarax ayaa ka dhacay qarax koobaad waxa uu ka dhacay netka ama suuqa caanaha halka loo yaqaan sidoo kale kan labaad wuxuu ka dhacay Juba Hotel Juba oo uu degan yahay meel u dhow Beeldaajaha Cali Saleeban oo guri dabaqa kule meeshaas dareen waa uu jira cabsi ee magaalada Boosaaso qofka siyaasadda eegaya Puntland 73 kursi ee aqalka hoose lagu dooranayo ma jeerteen oo dhan marka la isu geeyo 12 kursi bay ku leeyihiin nimanka dalka Soomaaliya sida u qasaaya 12 kaas ay leeyihiin Cusmaan oo laba ah Umar oo laba ah iyo Ciise oo laba ah waa Maxmuud Saleeban adeerkood Cali Saleeban hal xabay ku qataareen waa 7 kursi Siwaaqroon hal kursi 8 Ugaar Saleeban hal kursi 9 Biciidiyahan hal kursi 10 Cali Jibraail hal kursi 12 ka kursi iyo mid kale oo majeerteenka lafaha yaryar ah 12 kaas kursi buu leeyahay majeerteen leelkase 4 buu leeyahay dishishe 3 buu leeyahay 3 loogay 4 waa 7 7 loogay 12 xisaabta waa 19 markaas dhulbahante waxaa la tiriyaa inay leeyihiin 6 ilaa 7 warsangeli waxaa la tiriyaa 4 Carab Saalax 3 laba kursi oo lagu doorto Garoowe iyo mid lagu doorto Boosaaso Oortable laba kursi bay leeyihiin Madhibaan hal kursi oo Bari ka soo galaya ay leeyihiin 37 kursi loo geeyay 12 ka kursi ayaa looga fadhiyaa Saciid Cabdullaahi Dani campaigneriskiisu ay u sheegeen 84 ka kursi in uu keeno iyagoona xabadna aan ka dhinayn marka sidaa awgeed magaalada Boosaaso waxa uu qorsheysan in uu dagaal geliyo Saciid Cabdullaahi Dani isla markaana sidaa lagu baajiyo labadii goobood oo lagu qaban lahaa doorashada Xasan Cali Qayre iyo Xasan Sheekh Maxmuud in loo tanaasulo oo ay wadeen Aranjan Dani birta ayuu ku dhuftay in ragga hawiye madaxweyne laga dhigo oo codadka Puntland lagu taageero gaashaanka u dururay ganafku ku dhuftay wuxuuna go'aan ku gaaray inuu isagu tartamo haddaba hadii Dani uu ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya waa sidii uu rabay laakiin hadduu ku guuleysan kari waayo hawli markaas ay jirtaa sababtay tahay u noqoshada Puntland ma sahlana markaas waxyaabaha la isku haystana wax uu fulin karo Dani maba ahanba saa awgeed qorshihiisu waa magaalada Boosaaso doorashadan Garoowe markay ka dhacdo 10 kursi kadib in uu dabka geliya u go'an magaalada Boosaaso dagaal uu ka rido Saciid Cabdullaahi Dani muuqaalkan muuqaalka xiga kor hadina la kala qaato fadlan SMC la soco waxaan idinkaga tagaynaa ciidamada leejanatul Firdowsa.